dibadbaxyo hakad geliye isku socodka gaadiidkii ka shaqeyn jiray inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afkooye ayaa maanta ka dhacay deegaanka Carbis ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin umurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxay nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaahiye. Dibadbaxan ayaa sababay in gabi ahaanba hakad uu galo gaadiidkii isaga kala gooshay jiray magaalada caasimadda Muqdisho iyo degmada Afkooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Boqolaal shacab ah oo muuqday kuba caraysan ayaa dibadbaxan waxa ay ka dhigeen deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbaxayaasha oo goob fagaara kula hadlaya saxaafadda ayaa waxa ay tilmaameen in ragu labisan dreska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyin ay ka geysteen deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Boqolaal guri ay boobeen laba bil ka hor oo shaqsi uu leeyahay waxayna sheegtaan hay'adda nabad sugidda inay yihiin ummaduna ay u taqaanaa. Waxaan sheegaynaa in aan ku gumaadannahay, ku cadaalad daraysannahay hooskii dowladda. Madaxweynuhu waa tuu sheegay musuqmaasuq aan la dagaala cadaaladdan wax ka qabaha mahad karow ee ninka la yiraahdo Farxaan xuuha mahad karow Farxaan jaraaye labada nin ee ninka shacabka daraata kala baxda meeshaan dukaankiisa ee si argagax leh markay qabteen ciidankii amniga ee la foole ku yiri nabad sugidaanahay baaritaan u wadnaa. Baaritaankiina ku beddelay inay hooyadiis gurigeeda intay soo hor dhigaan si argagax leh lambarkiisa intay hooyadiis ugu aan yiraahdaan wiilkaagu waa meyda kaala soo doono. Jawaab degdeg ahaan ka rabnaa. Hadiin markay wadaayeen shanta lagu celiyay oo socdaan oo sheegay wateen haweenkii noo soo celiyeen toba saacibar soo noo soo celiyeen garoontay ugu diin baraan ugu diin hooyis guri sir xumeen sir aan u diin hooyis ina waxaan dhayn wiilka arshaawa diin kaal mesh ka qaado waana been arshaawa diin noo soo daan naga diin noo soo daan naga diin dawladdu waxa ka cusreena oo hor ka caayay farmaajo iyo qeyre inay la dagaalamaan musuqmaasuqa ugu dilay si degdeg ah waxaan ka rumaynaa jawaab hadduu shacab la shaqeynayo way hadduu shacab kale shaqeynayo oo rabeen inuu musuqmaasuqa asagu wadana ha noo cadeeyo madaxweyne cadeeyna ka rumaynaa hadduu ilaahay insha Allah bidna karim 24 saacadood aan ka sugeynaa tomeel ka saacay baraa wiil laga baxsan dukaankiisa waxay dhahayaan ciidanka nabad sugidda annahay la foola dil ugu qabtay wiilka 7 saacad la soo naqay waxa lagu dilay la foola guriga hooyadiis irdiisa anaka dhibaatadaas aan sheeganayna dukaan leeyo waa dukaankiisa yaa furan miyey ugu yaala shabaabna ma aha dowladna ma aha ganacsada masaakiin oo waa ilmiisa u shaqaysahay waxaan rabnaa degdeg in hawshaasayto warna laga sii waxna looga qabto innagu ma aynaan arag nin maxkamad aan la saarin ee la iska dilayo ma aanan arag oo dowladda dilayso sax waa waxaanu leenahay dowladda arrintaas wax ka qabato sida ugu degdeg badan waliba dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in nala ka watay nin ganacsadaha isagoo gurigiisa jooga laguna soo celiyey isagoo meyda annagu inta aan jirna weli ma arkin nin inta la wato la iska dilo qabiil waa ka dhacdaa laakiin dowlad inta qof wadata iyadoo sharci marsiinin oo meel sharci aan geyn oo maxkamad xukumin la dilayo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in jawaab degdeg ay naga soo siiso. Dibadbaxan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo dad caraysan ay hakad geliyaan isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanka ka tirsan dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.